على الروبلي محنة دي مرافقة ده دون سينا كده حد اللي صو ومد الصومال لا شعب كده يا شعب كاس صوماليات هديها دتك وحقوق قبنا يصو قرحية المقدشة كده عيا دتك سوق حية بدو حكي قبنا لحد نظام حمد المقدشة كتيرتا التاندوين كله سكو دورنا يو ايدو حكي قبنا لحد شعب كده باتيسن قورعة يا قرحة كسو عرارية برتا سو مجان قلعين marka horeba kaamee imaadeen hadeen nololadiga ku bidaya aduguna waa digi hargeysan nabad iyo nolosha ku haystay ee joogay waa digi shacabka Soomaaliland ku dhex noolaa cid urfi iyo uqdad ku haysay ma jirin aga waxa ku leeyahay urfiga iyo uqdada ummada ku kala dhex abuureysa waa taa maanta muqdishaad ku baabinaysa waa taa taariikh ummada maanta aad ku leedahay inaad ka waantowda ku fiican iskuuliska ummada iskuuliska حسب هان حلي بان هان يوم ذا هان متى غير سنين دات صوماليات ودلك مرتقوا إن سيدك دجال الله صارو إن هنتيدو دللا وريجو وحن كلاس عنا حكومة دماء لكن لاس عنات يقبل كسول صومالي لان يدوني دب وقت وح كده عيا إن اتهاي أما ديبت اتهاي ودي جدات كور ديالو دادناه in dhiga dadka la joojiyana wasiirka arimaha gudaha uu ku taageersana jananada uu ku taageersana madaxweynaha uu ku taageersana shalay tolo cidii la dilayay ee baaskoolada lagu dhuftey ee meedkiisa loo soo sheegay gudoomiyaha xisbiga wadaniba cid kale ma hayn dabcan khalad uu dhici karaya laakiin la boonbuuniyo oo waji siyaasi ah laga dhigo oo roob la u ka dhigo waa ayaan dar Soomaaliland baan ka simanahay mucaarid iyo muhaafid ba adiga waxa ku taala ayaa shacabka muqdisho ee filimada hindiga aad ku dul shilaysaan inaad ka talisaan marna taandheer aad isku daawanaysaan oo isku dooranaysaan marna aad maarin kari laadihiin malaayiinka muqdisho ku nool ee nabadgelyo darradu haysato ee dhiigood iyo dheecaankooda maalin kastaba dhigihiina ku soo dhacaya ee qarax lala beegsanayo laascaro sabab aad xugo sheegtay xukuumadda Soomaaliland adigoo iyo qeyrka toono ma taalo waxaan shacabka Soomaaliland ugu baaqayaa waxaan xukuumadda ugu baaqayaa gobnimo nabadgelyo horumar wanaag ayuu Ilaahay na siiyay war dadka martida inagu ah war dadka Soomaaliyeeda dadkeena la jooga war dadka nabadgelyada ino soo biday war dadka birmageedada war dumarka iyo caruurta u badan aynu xaq dhowrno oo milgiyey maamuska Soomaaliland ay lahayd aynu ilaalinno oo talaabooyinka noocan ah ee insaaniyadda taabanaya ee dhaqanka taabanaya ee diinta taabanaya ee dadnimada taabanaya haloo tala badsado si guud waxaanu ka wada simannahay mar labaad iyo mar saddexaad anigoo ku hadlayaa afka xisbiga wadani afhayeenka xisbiga wadani xildhibaanka aqlabiyadda shacabka Soomaaliland inaanu dowladdayada Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland aanu ku barbar taagannahay inay nabadda sugto inaanu dhiigga Soomaaliland muwaadiniinteedu aanu dhayl u daadan walaa awdal baanu ogoleyn walaa marujic baanu ogoleyn walaa sanaag baanu ogoleyn walaa sool baanu ogoleyn laakiin in laynugu siyaasadeeyo dadka martida inagu ama xukuumadana waxaan ugu baaqaynaa in arrimaha insaaniyadda taabanaya hoos ay wagto laakiin wixii amniga waanu taagan qolada Soomaaliyana waxaanu leenahay gaar ahaan ninka Roble waxaanu leenahay gaar ahaan ninka Roble waxaanu leenahay Roble waanu ku garanaynaa hargeysa aanu kugu garanaynaa Soomaaliland wanaagaad ku haysatay baanu kugu garanaynaa maanta kii Soomaaliland waxaa kula hadlahay matid dunidana waxaad u sheegatay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed laakiin anigu waxaan ognahay inaad ra-iisul wasaare reereed tahay ummadda lagooyada ka daa naxliga iyo cuqdada iyo buuqdiga aad ku kala dhex abuurayseen ka daa iminkana haddaad dadka wax u qabanayso waa ku yimid rehabilitation u samee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.